wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami oo ka soo kicitimay dhinaca caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxana duuleedka magaalada Ceergaabo ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah guurtida waxgaradka dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Sanaag. Soo dhaweyntaasi kadibna waxa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay xubnihii kala duwanaa ee siyaasi Cadami halkaasi ku soo dhaweeyay. Waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa ex-wasiir Axmed Haaji Cali Cadami oo ahaa oday waayeelka dadka ka mid ah. Waxaan leenahay ku soo dhawow wasiir dhulkaagii, gobolkaagii, degmadaadii, qalbi furan iyo laab furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga oo aad ugu wada garanaysaan Axmed Haaji Cali Cadami oo hadda in doora laga baqraa oo gobolkan isaga ah iyo degmada iyo dalkuba aad iyo aada ugu xiisooday inuu mar yimaado ayaa maanta aanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Waanuna ku faraxsannahay intii dowladda cusbi ay timi ma iman, laakiin waagii hore mar walba waa noo ima jiray. Waana raggii nabadgelyada gobolka Sanaag ee dhidibada uu aasay oo ummadda tan halkan ku nool isu keenay, ama Soomaaliland ha noqoto ama reer Sanaag ha noqoto, raggii isu keenay oo dhidibada u aasay weeye. Dowladihii soo jiro Soomaalilandba Soomaalilandna dowladdii jirtaaba oo dhalataaba xil bay u dhiibi jirtay, laakiin hadda dowladda jirtaa xil uma dhiibin. Ma aqaan inuu la taliye yahay iyo in kaleeto mooye in muuse u guuraya inuu la taliye ka dhigto iyo in kale kala garan maayo. Ninkaasaanu soo dhaweynaynaa dadka iyo dadkana isagaa u warramaya. Halka waxaanu maanta u taagannahay eegas wasiir Axmed Haaji Cali Cadami, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo badan hadda naga maqnaa oo aanu sugaynay. Waxaanu leenahay eegas wasiir soo dhowow, halkan iyo meelo kaleba waa lagaa sugayaa insha allahu, waana lagaa soo dhaweyn doonaa wixii wara oo aad ummadda iyo deegaanka u sii dinta insha allahu waa kaa sugaynaa. Halkan waxaanu isugu nimay inaan ku soo dhaweyno wasiirkii ex wasiir Axmed Haaji Cali Cadami oo nagu soo booqday gobolka Sanaag. Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland mudane Axmed Haaji Cali Cadami. Mudane wasiir soo dhawow, gobolkaagii ku soo dhawow, degmadaadii ku soo dhawow, dadkaagii u soo dhawow. Waxaa la qabaa waayeelku hadal ka yiraahdeen soo dhaweynta ahaa. Axmed waxa uu yimid waa magaaladiisii, magaalada soo dhaweyn uma baahnaa, wax iska horbaxay unba iska ahayd. Waxa weeye waa magaalada madaqadiisii tacabka badan uu geliyey weeyaan. Ilaa dhowr iyo sagaashankii deni waliba waa ogyahay maanta taariikh uma baahnaa aynu Axmed maanta ka akhrino. Laakiinse waa laga yaabaa inaan reer galbeedku aad u aqoono. Reer galbeedka ugu celcelinayna waxaan leenahay aasaasayaashii Soomaaliland buu ka mid ahaa. Dhowr iyo sagaashankii raggii dhidibka u taagay 2019-kii Soomaaliland buu number 1 ka ahaa. Annaga waxaan noo dheer haddaanu reer Sanaag nahay, nabadda reer Sanaag maanta ay ku naaloonayaan oo guryaha dabaqyada badan iyo quruxda badan leh maanta waxay ahayd raggii dhexda u xidhay ee roodhida u cunay. Markhaati Ilaahay baan ka nahay. Waayeelka maanta sii hadhay buu ka mid yahay Axmed, oo taariikhda ku leh, xogogaalna ku leh. Waxaan insha allah waxaan hadda dee rajaynaynaa inuu xog badan iyo waraysi badan oo reer Sanaag guud ahaan uga warbixin doono xaaladda hadda galbeed ka jirta iyo tan maanta ah iyo siyaasadda maanta Soomaaliland ay marayso iyo halkay marayso. In layska waraysto oo dibad laysugu noqdo oo wax layska weydiiyo waa shay muhiim ah. Inaanu iska waraysanno wasiirka iyo waayeelka kale iyo barnaamijka iyaga reer Sanaag ay hoos isu waraystaan reer Ceergaabo, in hoos laysu waraysto oo laysweydiiyo maanta halkay wax marayaan maanta, inay wax hore u socdaan iyo inay dib u socdaan. Su-aasha in dib laysu weydiiyana waa shay muhiim ah. Wasiirku waxa uu dalka kan u qabtay waa loog yahay, waa aathaartii Soomaaliland. Gobolkana waxa weeye nin aad miisaankiisu ugu culus yahay. Ficlan wasiirka waxaan ka baryaynaa Ilaahay isagoo kale inuu badiyo, laakiin Soomaaliland iyo cid kastaaba way ogtahay waxa uu yahay. Saas uu sheegayna waxa weeye waxa uu yimi waa in la wada tashto. Waa soo dhaweynna arrintaas. Wixii talo iyo tilmaan aanu ku yeelan haddii ay yiraahdo waa ka geysan doona. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Cadami oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dayre ka muujiyey siyaasadda Soomaaliland ee xilligan, isagoona sheegay in uu u socdo sidii looga tashan lahaa arrimahaasi. Arrimaha hadda jira iyo siyaasadda yara murugtay baa la murug bixinayaa
وأنا اللي ستجيا وأنا اللي قوة التشريعية تسوى سدا ويا بلحد كلام غني السودان كي يكون إن شاء الله مرد هوش هالكعس لدماتي بإذن الله الكريم إدي الله بهذا بنتقدا أي خصي سنة ولا قوة ولا التشريعية وحنادي ياد وقفر حسن هاي وإلهي وقم هالنغيا أولادي هالكاتشوكتي وكتاغنيت ألف ويني أجاكار كيسة مثلا رجفي عندكم مقابل مركي هوري ومقعيضة بضني ونعيضة يحوي كالكرا ويسكا غصبي قاربة حتى مدحوين أيال موضي مدحوين كوحيقا ياشي قربت كان سومالي لان مكالا هارين ولا يسوقو يمد اتكستو مسؤوليات هيي يسجل بلي بركة لا قط شروح على يد دعائي بركي ذنبه ورجل دعادي ما لودري رجل كرقي ما لودري ساسا وحقها جاين وانا ورفي عن برخت محمد كدبنا وح سياسي عدم اللوسو قلبي دين عقدها مجال دعير جابو هالكاسي الله في ريو ما المها صوص عدا إنه كسر جنادو عبد الرحمن أحمد السر ستار تي في مجال دعير جابو.